duhur wanaagsan ku soo dhawaada warka duhur ee redio kulmiye qodobada maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn. Dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo shir uga furmayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ra'iisul wasaare qeyr oo soo saaray sharci aanay wasaaradaha xukuumadda ku geli karin heshiisyo caalami ah. Faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxay qaraxyo ciidamo Itoobiyaan ah lagula eegtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Diyaarado qaad ka soo daabulay Kenya oo Muqdisho iib u keenay kadib go'aankii shalay. Xubnaha cusub ee wasiirada Hirshabeelle oo lagu eedeeyay in ay sabab u noqdeen baaqashada kulamada baarlamaanka maamulkaasi. Sarkaal ka tirsan xeer ilaalinta qaranka oo maanta Muqdisho lagu dilay. Maamulka gobolka Hiiraan oo beledweyne ku xiray mid ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaaladaasi. Madaxweynaha Taiwan oo Shiinaha uga digtay inay faragelin ku sameeyaan. Iyo madaxweyne Trump oo shuruud ku xiray kulanka labaad ee uu la yeelanayo hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Waa 24-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2019. Warkeena duhur waxaa soo saaray Cabdullaahi Xuseen Canshuur, Maxamed Axmed Maxamuud iyo Farxiye Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markana ku soo dhawaada dhageystayaal warkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa la filayaa dhowaan inuu uga furmo shir ay dhinacyadu ku arrinsanayaan. Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan. Magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose waxaa ka soconaya shirar hordhac u ah heshiis la doonayo in ka hor bisha soo socota garowe kulan lagu madalsan yahay labada dhinac waa dowladda federaalka iyo Jubbaland la isugu soo dhaweeyo. Waxaa shirarka oo maalmihii dambe socday wada siyaasiyiin labada dhinac ka socda iyadoona la doonayo in maalmaha soo aadan uu Kismaayo gaaro ra'iisul wasaare Khayre. Maamulka Jubbaland ayaa madaxda ugu sarreysa xilligan waxay wadahadalka dowladda federaalka qayb ka mid ahay ku doonayaan inaanay wax faragelin ah lagu sameyn islamarkaana xubno loo dirayo aanay jirin doorashada maamulkaas oo muddo koban ay ka harsan tahay. Mid ka mid ah xubnaha wada dhexdhexaadinta labada dhinac horeyna uga mid ahaa golaha shacabka ayaa ii sheegay in maalinta sabtiga ah ay magaalada Kismaayo ku wajahan yihiin wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo wadahadalka qayb ka noqon doona. Bilowga heshiiska labada dhinac ayaa ahaa markii Kismaayo toddobaadkan lagu qabtay shir looga hadlayay qorsheynta qaranka oo xubno ka socda xukuumadda federaalka ay ka qayb galeen. Maamulka Jubbaland ayaa dad badan xilligan u arkaan midka ugu adag ee ay dowladdu tahay inay heshiis la gaarto tan iyo wixii ka dambeeyey bishii Agoosto ee sanadkii hore oo maamul goboleedyada xiriirka u jireen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxdii xilligaasi ee maamul goboleedyada laba ka mid ah waqtigoodu waa uu dhammaaday, doorashadana waa ay ku hareen. Halka waare madaxweynaha Hirshabeelle oo heshiis hore ula gaaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, galmudugii Jubbaland ayaa ah kuwa ay tahay in ay dowladdu xilligan wada hadlaan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo saaray sharci aanay wasaaradaha xukuumadda ku geli karin heshiisyo caalami ah sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdullaahi Xuseen Canshuur. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xeer ka soo saaray dhaqangelinta habraaca heshiisyada dowladda federaalka Soomaaliya ay gasho. Wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda ayaa waxaa ka reebanay in heshiiskan marka uu dhaqangalo ay si toos ah ama si dadbanba ay ula galaan dalal, shirkado ama hay-ado ajaanib ah heshiisyo caalami ah. Qodobada ku xusan xeerkan uu soo saaray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxaa qayb ka ah heshiisyada lala galayo dalal, shirkado iyo hay-ado ajaanib ah ay tahay in la horgeeyo golaha wasiirada ka hor in heshiis waa inta aan heshiiskaas la saxiixin, isla markaana ka hor sidoo kale marka golaha wasiiradu ay ka soo dhamaadaan la horgeeyo waa in la horgeeyo hantidhowrka guud ee qaranka iyo sidoo kale garyaqaanka. Marka ay wasaaraduhu ay ka soo gudbaan ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamay in xeerkan uu dhigayo in dhammaan dukumeentiyadaasi la keediyo lana dhigo nuqulo ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale hantidhowrka iyo garyaqaanka. Waxaana sidoo kale heshiiskan uu dhigayaa in ay ka reeban tahay in si qarsoodi ah wasaarad iyadoo oo aanan heshiiskaasi horgeynin golaha wasiirada, garyaqaanka iyo hantidhowrkuba aysan geli karin. Waxaa warqaddan ay ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaana lagu sheegay inuu dhaqangelayo sharcigan marka uu saxiixo ra'iisul wasaaraha waa uuna saxiixay. Waxaana warqaddan laga soo xigtay laguna baahiyey wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Soona. Mahadsanid Cabdullaahi.
faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxyo ciidamo itoobiyaan ah lagu leegtay degmada baar dheere ee gobolka gedo. faahfaahinnada soo baxaya ayaa waxa ay ku saabsan yihiin qaraxyo saaka saacadihii hore ciidamo itoobiyaan ah degmada baar dheere lagu la eegtay. qaraxyada ayaa waxaa la tilmaamayaa in lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada itoobiya xilli ay marayeen bartamaha degmada baar dheere. inta la xaqiijiyey, hal qof oo shacab ah ayaa lagu soo warramayaa inuu ku geeriyooday, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. ciidamada itoobiya ayaa lagu soo warramayaa inuu khasaare halkaasi kasoo gaaray, inkastoo aan si rasmi loo ogeyn tirada uu leegyahay khasaaraha ciidamada itoobiya kasoo gaaray qaraxyada lagu la eegtay degmada baar dheere ee gobolka gedo. al-shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyada waxa ayna sheegeen inay ciidamada itoobiya ee degmada baar dheere ku sugan khasaaro adag gaarsiiyeen. diyaarado qaad ka soo daabulay kenya ayaa muqdisho u iibkeenay maanta kadib go-aankii shalay ee ganacsatada. farxaan maxamed xuseen ayaa warkan dhammaystiraya. iyadoo ay sheegeen qaar ka mid a ganacsatada qaadka keena magaalada muqdisho islamarkaana uga hadlay afyeenkooda, kaas oo sheegay inay joojiyeen qaadkii ay ka keeni jireen waddanka kenya, ayaa waxaa maanta la keenay qaadka kaas oo laga keenay waddanka kenya sida ay noo xaqiijiyeen dadka iibiya qaadka. qaar ka mid a haweenka iibiya qaadka oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa waxay sheegeen in maanta la keenay qaadka islamarkaana laga keenay waddanka kenya. waa kuwan qaar ka mid ah haweenkaasi. waa yimid maanta, waa soo degay, waa ka shaqaysanaynaa, biilasheennana waa ka raadsanaynaa, maya wax la joojiya ma arkin, waa imaanaya jaadka, waana soo degay, heleboorkana waa ka soo baxay, suuqyada soo gaaray, kenyuu ka yimid, maanta ka itoobiya ma hayno, ilaa haddana ma soo gaarin, ka nairobiyaana soo gaaray, kenyatigaana soo gaaray, wallaahi weli ma hayno falkaas wax ku dhaqaaq. idaacadaha iyo raadiyaashu waa sheegeen, laakiin ilaa hadda nin hadlayana waa maqlanay, laakiin ilaa hadda wax tafaasiila oo saxa oo jaad la joojiyey mare mar hadduu imaanayo waddankii soo galay maxaa la jiro ka ganacsatada qaadkaan ahay maanta waa yimiday shalay waxaa lanaha ma imanaayo haddana maanta waa yimiday wax la joojiyey aniga hadda ma arkaayo waxay gadaal ka noqon doonta ma aqaan laakiin hadda ahaan waa socdaa. sidoo kale wararka qaar waxa ay sheegayaan in magaalooyinka dalka uu si toosa qaadka ugu soo degayo kaas oo ay ka keenayaan ganacsatada waddanka kenya. dhanka kale, xiriir aan la samaynay afyeenka ganacsatada qaadka keena magaalada muqdisho ayaa inoo suurto gelin inaan qadka taleefonka ku haleelno si aan wax ugu weydiino qaadka maanta la keenay magaalada muqdisho, isagoo shalay sheegay in ay joojiyeen qaadka ay ka keeni jireen waddanka kenya. xubnaha cusub ee wasiirada maamulka hirshabeelle ee uu dhowaan soo magacaabay maxamed cabdi waare ayaa waxaa lagu eedeeyey inay sabab u noqdeen in ay baaqdaan kulamadii baarlamaanku ay ku yeelan jireen magaalada jowhar. wariyaha idaacadda kulmiye ee jowhar yuusuf abubakar ibraahim ayaa ka warramaya. waxaa maanta baaqday kulan ay lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka maamulka hirshabeelle oo laga hadli lahaa dhibaatooyinka ka jira gobolka hiiraan, ayna ka mid yihiin lacagtii shilinka soomaaliga ahayd oo guud ahaanba aanan ka shaqayn gobolkaas muddo dheer iyo dhibaatooyin kale. sababta uu kulanka u baaqday ayaa lagu sheegay kooram la-aan. xildhibaan aadan cabdi faarax oo la hadlay idaacadda kulmiye ayaa madaxda sare ee hirshabeelle ku eedeeyey baaqashada kulanka maanta, isagoo sheegay in maalinta baarlamaanka uu shaqayn lahaa ay iclaamiyaan kulanka golaha wasiirada, xildhibaano ka badan konton ay yihiin wasiiro. isagoo sii hadlayay, xildhibaanka waxa uu sheegay inaysan jirin maalin loo asteeyey shirka golaha wasiirada, taa beddelkeedana si fowdo ah loo shiriyo maalinta baarlamaanka uu shaqayn lahaa. sidaa ogtahay, muxuu ahay maanta waxaa la soo iclaamiyay kulankii baarlamaanka oo looga hadlayay macnaha dib u heshiisiinta beelaha degan labada gobol, laakiin uu baarlamaankii uu qabsoomi waayey sababo jira awgood. waayo baarlamaanka maadaama laga dhex magacaabay golo wasiire ah, mar kasta la isku soo aadinayo kalfadhigii baarlamaanka iyo kalfadhigii wasiirada. marka waxaad moodaa in guddoomiyaha baarlamaanka markii la daarinayay wasiiradii uu cayuumay, isaga oo sheegay maalmaha wasiirada ay shaqaynayaan iyo maalmaha baarlamaanka uu shaqaynayo, laakiin hoggaanka sare marnaba aysan ogoleen inuu baarlamaanka shaqeeyo oo ay carqaladaynayaan. kolkii baarlamaanka loo soo diray masjid ay arkaan ay u yeerayaan golihii wasiirada ayagoo diidan in baarlamaanka uu shaqeeyo. guddoomiyaha taas uu ka gaabsaday kamana hadlin. walaalow, waxaad ogtahay gobolka hiiraan magaalada balweyne waxaad moodaa magaalo ka mid ah maraykanka waxaa ka socda lacagta efc balaska, wax shilin soomaaliya la yidhahdo ka socda ma jirto. lacagtaas oo efc balaska ah oo dadka masaakiinta aad ay ugu dhib qabaan macluum badan ay ka jirto. sidaa ogtahay webigii uu guray, dadkii biila-aan ay hayso, dadkii muxuu ahay cudurro daacuun iyo calalxamo masha ka dilaaceen. dhibaatada ugu xunna ay tahay dadka sixirbarar, maadaama wixii dhan oo lagu kala adeegnaa ay yihiin dollar. dadka danyarkaa maxamaalatada aysan awoodin dollar ay meelaha keena aysan jirin.
magaaladu waxay noqotay kuwa digdaa laga biilo iyo kuwa maamulka bas inay ku noolaadaan dadkii kalena ay ku baaba'aan. Waxaa rabna marka ajendaha wuxuu ahaa inaan ka hadalno waxaas. Hirshabeelle mas-uuliyiintooda sarena waxay ka diidan yihiin dhibaatooyinka shacabka in laga hadlo. Golaha wakiilada ee maamulka Hirshabeelle ayaanan wax kulan ah yeelan tan iyo wixii ka dambeeyay isku shaandhayntii uu madaxweynaha Hirshabeelle ku sameeyey golihiisa wasiirada, taa oo xildhibaano ka badan konton ay ku soo baxeen. Yuusuf Abagran Keenan, Shabeelle. Koox hubaysan ayaa maanta waxa ay shaqaale ka tirsan dowladda Soomaaliya ku dileen degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dilka ayaa waxa uu si gaar ah kaga dhacay xaafadda Siigaalo oo ka tirsan degmada Hodan xilli uu watay gaari nooca raaxada ah. Waxaan la sheegay in kooxda dilka geystay ay wateen mooto bajaaj kadib markii ay dilka fuliyeen ay qaateen gaarigii uu watay. Marxuumka la dilayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Mursal, waxaana la sheegay in uu ka mid ahaa ku-xigeenada xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Kooxda dilka fulisa ayaa goobta ka baxsaday iyadoona halkaasi ay gaareen askar ka tirsan booliiska Soomaaliya, waxayna goobta ka bilaabeen baaritaano. Magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa ka dhaca dilal qorshaysan oo ay geystaan koox ku hubeysan bistoolad. Sida uu ku soo warramayo wariyaha idaacadda kulmiye ee gobolka Hiiraan, Cusmaan Aadan Carays, maamulka gobolka Hiiraan ayaa magaalada Beledweyne waxa ay ku xireen mid ka mid a saxafiyiinta magaaladaasi ka howlgala. Waxaana u warramay wariyaha idaacadda kulmiye Cabdulaahi Canshuur. Aad iyo aad umaadsan tahay. Wariyaha la xiray wuxuu ka mid yahay wariyaasha ka howlgala idaacadda Wadani. Arrinta loo xiray ayaa waxay ahayd xoolashaha wuxuu ka duubayay dad ayaga markaasi ka cabanaya raashin lagu qaybinayay magaalada Beledweyne. Qaar ka mid dadka qabay raashinka uusan gaarin ayaa ka cabanayay. Kadibna waxaa halka ka kacay ciidamo uu soo amray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Hirshad Maxamed Yuusuf Dabageed oo isaga arrintaasi wax ka weydiin uu noo sheegay inuu xoray yahay, balse arrintana masuuliyadda ayaa lagu tagnay wariyaha. Ma jira wax dhibaato oo loo geystay marka laga reebo xorriyadda oo laga qaaday. Isagii waxaa la xoray dadkii uu warka ka duubayay ayaa waxaa lagu xiray xarunta nabad sugidda ee magaalada Beledweyne. Maxaa lagu haystaa marka nabad sugidda ama xarunta xilligan uu ku xiran yahay? Saraakiisha ku sugan haddii aad weydiisay maxay kuu sheegayaan eedda loo haysto maxay tahay? Arrinta lagu haysta waxay sheegeen inay tahay inuu war ka duubayay dadka qaar ka cabanaya raashinka inaan la siinin, ka cabanaya warka la leeyahay doomiyaha. Marka wuxuu yidhi arrinta ayaan ku haysana xarunta nabad sugidda lagu xiray kaliya nabad sugidda u tagnay. Isagana arrinta uu xaqiiji wuxuu yidhi maamulka gobolkaan amru yidhi maamulka gobolkeenu waa inaan gudoomiyaha gobolkiina ay arrintaasi ka sugayna inuu marka arrinta nagala hadlo. Gudoomiyaha wuxuu sheegay in marka howlaha raashinka la bixinayo ay dowladda gudoobaan inuu ciddii markaasi wakiilka u kala hadli doono xarigga wariyahani sababto loo xiray waxa lagu hay. Idaacadda Wadani laga sii daayo isagoo raadiyo kulmiya adigaa mas-uulka, marka ma weydiisay xilliga la soo daynayo iyo haddii ay jirto shuruud ay ku xirayaan sidayntiisa? Wuxuu sheegay gudoomiyaha markii howsha raashinka la qaybinayay wiilka wariyaha waxaan ku xirnay wuu yidhi goobo la xidhiira inuu war ka duubay dad cabanaya. Marka waa xaq waa laga duubi karaa iyo lagama duubi karo. Gudoomiyaha ma aanu sheegin anaga arrintaasi maadaama uu qofkii xiran yahay wiilkiina uu ku xiran yahay qol markaasi ay kula xiran yihiin dhammaanba maxaabiista kala duwanaa ee dambiyi kala duwan xiran uu qol kula jiro wariyaha. Wariyaheena Cismaan Aadan Carays oo jooga magaalada Beledweyne isla markaana u waramay Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim ayuu ahaa warka duhur ee keenin ayaadna weli dhagaysanaysaan. Madaxweynaha Taiwan ayaa waxa ay sheegtay inaysan aqbali doonin heshiis walba oo dhaawacaya xornimada iyo dimuqraadiyadda Taiwan. Hadalka madaxweynaha Taiwan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xisbiga mucaaradka ee dalkaasi uu sheegay in heshiis nabadeed la gelayo Shiinaha haddii uu ku guuleysto doorashada soo aadan ee ka dhici doonta Taiwan. Madaxweynaha Taiwan ayaa waxa ay sheegtay in shacabka Taiwan aysan marnaba aqbali doonin heshiis walba oo dhaawacaya madaxtinimada waddanka Taiwan. Shiinaha ayaa waxa uu doonayaa in jasiiradda Taiwan ay isku aqoonsadaan ay ahaato qayb ka mid a waddanka Shiinaha, halka Taiwanna ay doonayso inay noqoto qayb ka madax bannaan ama waddan ka madax bannaan Shiinaha intiisa kale. Qudbad horaantii bishii Janaayo ee sanadkan uu jeediyey madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayuu ku sheegay in aysan meesha marnaba ka saaraynin awood milatari oo ay u adeegsadaan Taiwan haddii ay isku dayaan in ay kasii mid ahaan waayaan dhulweynaha Shiinaha. ugu dambeyntiina dhegaystayaal, isbuuc ka hor inta aysan kulmin hogaamiyaasha wadamada
كوريا وقوي مريكن كايا مدحوين ترام وحا او كدل بانايا كوريا وقوي ان اي سو افجرتو باب انتهوب كيدا نوغليركا مدحوين ترام وارفي دي ندا كلا هاد لي اقل كعاد ايا شيغي ان هادي اي سان كوريا وقوي فولانين وحيابي هوري لوغو هشيجا اي عقبات كنقون كران ان لقارو هشيسي وحكو اولا تبيا قذب بشان ايا لغو ودا ان كلن كودي لباد او كدعو دالك في يدنام مدحوينها مريكان كدونال ترام ايهو قامياها كوريا دو قوي كيم جون اون بشي جون اي سند كي هرا اي اهيد مركي لبادان هو قامي اي كلن تاريق اي اكويا شان دالك سنغابور ايا دون وقتiga سيكل سيحيده شيسي دورا وزارة دا اريمه ديباد مريكان كا ايا شاكت ان كوريا دو قوي اان لغا قادين ان انقبتين تساران تاني انت اي كفلين ايان وحيابي هرا لغو شي